waxaan halkan idiin akhriyaa wartamultuyeedkii ka soo baxay howlihii aynu bilownay min 16-kii Sebtembar ilaa iyo ka horba. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib-u-heshiinta, Guddiga Qabanqaabada Shirweynaha Dib-u-heshiinta Galmudug iyo ergooyinka shirka ka soo qaybgalay ee ay hogaaminayaan Duubabka Dhaqanka ee Beelaha Galmudug waxay si weyn ugu faraxsan yihiin sida habboon uu qabsoomay kulamadii horudhac ahaa ee xallinta khilaafaadka ee dhacay 17-kii Agoosto ilaa 4-kii Sebtembar iyo qabanqaabada shirweynaha rasmiga ahaa ee dib-u-heshiinta Galmudug intii u dhaxaysay 5-kii ilaa 16-kii Sebtembar. Shirweynaha dib-u-heshiinta Galmudug waxaa ka soo qaybgalay ergo mataleysa dadka reer Galmudug oo ka kala yimid dhammaan deegaanada Galmudug ay ka kooban tahay iyo marti sharaf ee tiradoodu ka socotay ee bulshada qaybaheeda kala duwan, tiradoodina ay gaaraysay ilaa 720. Ugu horreyn shirku wuxuu si gaar ah uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowrka weyn uu ka qaatay guud ahaan geeddi-socodka dib-u-heshiisiinta iyo gaarsiinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qaybaha kala duwan ee dalka, taasoo uu horseeday wadahadallo bulsho oo miradhal ah. Waxaa sidoo kale shirweynuhu bogaadinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go-aanka masiiriga ah oo ay ku gaareen in la badbaadiyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu muddo dheer aafeeyey khilaafaad tiro badan. Shirku wuxuu sidoo kale ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre safaradii uu ku soo maray deegaanada Galmudug iyo dadaalladii dib-u-heshiisiineed ee uu ku sameeyey deegaanada oo kusoo gabagabeeyey natiijooyin wax ku ool ah. Shirku wuxuu sidaa si lamid ah bogaadinayaa dowlad federaaliga Soomaaliya iyo madaxda dowladda goboleedka Galmudug heshiiskii siyaasadeed ee ay galeen oo saldhigga u ahaa dharamaynta iyo isku dhafka ciidamada Galmudug, sugidda amniga caasimada Galmudug, qabashada shirweynaha dib-u-heshiinta iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Shirku wuxuu sidoo kale bogaadinayaa hay-adaha dowladda federaaliga Soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib-u-heshiinta Galmudug kaalinta mugga leh ee ay ka qaateen isu keenidda ergooyinka beelaha ku matalaya shirweynaha, sugidda amniga, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira reer Galmudug. Ugu dambeyn, shirku wuxuu ugu mahadcelinayaa bulshada deegaanada caasimadda Duusamareed soo dhaweynta iyo martigelinta shirweynaha iyo sidii ay uga qayb qaateen qabanqaabada shirweynaha. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirweynaha: 1. In laysu keeno dhammaan beelaha wada dega Galmudug si loo sameeyo xog ururin iyo falanqayn la xiriirta khilaafaadka ka jira dhexdooda. 2. In laysla fahmo lana la xalliyo khilaafaadka bulsho iyo siyaasadeed ee Galmudug aafeeyey. 3. In shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu dhisi karo Galmudug cusub. Si loo gaaro ujeeddooyinka, waxaa si habsami ah ka socday shirweynaha dib-u-heshiinta Galmudug oo loo agaasimay 3 qaybood oo ku aasteysan yoolka shirweynaha iyo qaybo dhextaal ah oo isugu jiray suugaan, muxaadaraad diini ah, doodo furan, falanqayn, su-aalo iyo jawaabo, iyo soo jeedino iyo muxaadaraad dhammaan kuwaasoo dhammaan kaabis u ahaa miradhalka shirka. 3 qaybood waxay kala ahaayeen: ba, waxaa shirweynaha laga soo jeediyey mawduuc asaasi ah oo ah gaarista dib-u-heshiisiin dhab ah iyo Galmudug la wada leeyahay. Qaybtan waxaa
la faduray mawduucyo hoos gobolyada hoos ku qoran waxaana soo jeediyay khubaro ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ah, wasaaradda amniga iyo xubno ka tirsan guddiga dib u heshiinta. Mawaadiicdaas waxay kala ahaayeen sida soo socda: kow, xaaladda nabadeed iyo khilaafaadka ee galmudug maanta ku sugan tahay ahmiyadda dib u heshiisiinta bulshadeed u leedahay reer galmudug; saddex, dowrka hogaamiyeyaasha dhaqanka, culimada diinka, haweenka iyo dhallinyarada reer mudug ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta, xallinta khilaafaadka iyo maamul u dhisidda galmudug. Weli waa socdaan mawaadiicdii. Afar, soo bandhigista khayraadka iyo fursadaha horumareed ay galmudug leedahay. Waxyaabihii laga bartay dib u heshiinadii lagu qabtay deegaanada kala duwan ee dalka, guulihii iyo caqabadihii lagala kulmay shirarkaas, miradhalka dadaalada hadda socda ee lagu sugayo amniga deegaanada galmudug, casharadii laga bartay khilaafaadkii hareeriga maamulkii galmudug ee la dhisay 2015 la dhisay sida ugu habboon ee hadda galmudug cusub loo yeeli lahaa, iyo si aysan mar kale u guuldaraysan. Qaybta waxay tahay labaad, waxay ahayd kulamo gaagaar ah oo lala yeeshay sidii guddoomiyuhu u sheegay, dhammaan beelaha reer galmudug oo la dhageysanayo waxyaalaha ay tabayaan iyo talooyinka ku aadan sidii looga heshiin lahaa khilaafaadka ka jira galmudug iyo dib u dhiska galmudug cusub. Qaybta saddexaad waxay ahayd ku saabsanayd falanqayn ku aadan xal u helidda khilaafaadka iyo mashaakilka ugu waaweyn ee galmudug haysata, iyo xog ururin ay ergooyinka shirku ku lafagureen isla markaana soo jeediyeen sidii ay xal waara looga gaari lahaa. Go'aanada shirweynaha: kow, beelaha reer galmudug waxay isla garteen in si nabdoon oo shuruud la'aan ah ay ku wada dhistaan dowlad goboleedka loo dhan yahay, kuwaasoo ku dhisan cadaalad iyo wada sinaan; labo, in dib u heshiinta galmudug la sii xoojiyo lana gaarsiiyo ilaa heerka ugu hooseeya ee deegaanada galmudug una dhaqanku door mug leh ka qaato; saddex, in dhisidda dowlad goboleedka galmudug noqoto mid kala badan la geliyey oo turxaan baxsan, kalsooni buuxda lagu wada qabo, la wada leeyahay, kuna dhisan shuruuc saldhig looga dhigayo shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka; afar, in dowladdu agaasinto fududaysana dhisidda dowlad goboleedka galmudug loo dhan yahay si loo gaaro himilooyinka bulshada galmudug; in khilaafaadka ka dhex jira bulshada galmudug wada degan ee la xiriira hanti iyo dhiig la ururiyo, talo laga bixiyo, xallintoodana lagu wareejiyo dowladda cusub ee galmudug loo dhisayo iyo dowladda federaalka; lix, in odayaasha dhaqanka beelaha galmudug laga saxo wixii khaladaad ah ee ka dhex jira; toddoba, in dowladda federaalka Soomaaliya sameyso habraacyo iyo shuruudo adag oo loo maro soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada galmudug iyo doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug. Haddana waxaan idin akhrinayaa baaqa shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu bulshada reer mudug ugu baaqayaa inay colaadda joojiyaan si loo helo bulsho wada jirta oo nabad ku wada nool. Shirku wuxuu ku baaqay in degdeg looga saaro deegaanada galmudug argagixisada weli ku meedaarsan,
saddex inay dowladdu hirgeliso waxyaabaha ka dhiman ballanqaadkii nabadaynta iyo dib u dhiska deegaanada galbudug. Afar, in dib oogis lagu sameeyo hannaankii lagu soo dhisay dowlad goboleedkii galmudug ee tuub 2015, in lana saxo wixii ka qaldamay. Afar, in si degdega dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay ku ka qayb qaataan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada galmudug sida dekedda Hobyo, wadooyinka, garoomada diyaaradaha iyo goobaha adeegyada bulshada. Lix, shirku wuxuu ku baaqayaa inay hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa caalamka ay degdeg deegaanada galmudug u soo gaarsiiyaan kaalmo bani aadimo. Toddoba, in degdeg ay dowladda federaalka u soo dhisto guddiga farsamada maamul u samaynta ee dhismaha dowladda galmudug ta cusub. Ugu dambeyn, shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in natiijooyinka laga gaaray qabashada shirweynaha dibooshiinta galmudug ay muhiim u yihiin soo afjaridda colaadihii iyo khilaafaadkii ka jiray reer galmudug dhexdooda iyo kalsooni ku abuurista bulshada ku wada nool deegaanada galmudug. Intaas haddaad ii golaataan in yaro ducaha ee aamiinta iigu dara. Allow dadkayagu ahaado uliya diir, allow degaankeena aan lagu sheegin, allow aan dalkeena lagu sheegin lama degaan, allow ciiddeenno, allow dabeecadda ciiddeenna ay noqoto dahab, allow waxna deeqa naga sii degmo iyo gobol, allow dowladdeenna noodaa dowladdeenna daacadda, oo allow kuwa aan doonayna nabadda dabar ku qabo. Waa mahadsantihiin.